بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناسن دا وده ميل والبوه جوكتد كسو دوو برنامج کا فلانقين تا سياسة دا عالم کا وحل يدانو کلات کا دا وطيد مرا عدد شو وابرتمه بشا جولاي سند کا لباكن لباتان يسده معلومات کا کو وما ومحي سوبتا دولة دا مرايكن کا کو قز بيسا ان ديالا افلح يتوبان او هرين لوغا سو ساري دلال کا قليج كا معلومات كو سابسان وقتيغ الرسمي مدى حوين فلادا ميربوتين او تاقا يدالك تركيغ iyo warbixin gaar ahaaneed oo uh, aan ku lafoguri doonno xubinteena gorfaynta gunta hoose kuna saabsan madaxweyne valadimir putin tan iyo sanadkii laba kun dagaalka adag ee uu uh, kula jiro dalalka reer galbeedka mi isaga ayay hareereeyeen mise isaga ayaa waxa uu sameeyey go-doominta bariga iyo galbeedka qaaradda yurub warbixin gaar ahaaneed ayaan arrintaasi ku eegi doonaa iyo budka madaxweyne butin uu uh, tan iyo laba kun gacanta uu uh, ku haysto soo dhowaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay la wadaag saaxiibbadaada aadbaad u mahadsan tahay haddii aan ku hormarno madaxweynaha dalka turkiga rajeb tayib erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ee madaxweyne valadimir putin uu imaanayo gudaha dalkani turkiga madaxweyne erdogan waxa uu sheegay putin in bisha agosteed soo socota uu imaan doono dalka turkiga ayna ka wada hadli doonaan arimo ay ka mid yihiin kordhinta ama cusboonaysiinta heshiiska dhoofinta kamadiga oo laga soo dhoofinayo dekedaha dalka ukrein heshiiskaas oo dhacaya laba maalin kadib erdogan waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadli doonaan arimo ku saabsan dhanka gobolka waxaa muuqanaysa in hadda laga heshiiyey xurguf todobaadyadii ugu dambeeye udhexeysay dowladaha turkiga iyo ruushka maadaama madaxtooyada dowlada ruushka todobaadkii hore ay shaacisay inaan la ogeen waqhtiga rasmiga ee butin uu tegi doono dalka turkiga erdogan ayaa si cad u sheegay in ay ka wada hadli doonaan madaxweyne butin arimaha gobolka amniga isbedelka joqrafi siyaasadeed ee guud ahaan gobolka iyo arinta la xiriirta dhoofinta qamadiga madaxweyne erdogan ayaa hadalkiisa ku soo beegmaya kadib markii uu ka soo laabtay shirkii dalalka gaashambuurta naato ee ka dhacay caasimadda lithwania halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin dhowr ah hadallo uu jeediyey erdogan toddobaadkii hore ayaa ka caraysiiyey madaxtooyada ruushka kadib markii uu si cad kaga hadlay arrinta gobolka karemiya ciidamo ka tirsan guutada asof oo dib uu ugu celiyo gudaha dalka ukrain iyo in ukrain ay xaqi u leedahay kamid noqoshada dalalka gaashambuurta nato waynu arki doonaa mar kale madaxtooyada ruushka jawaabtay ka soo bixiso hadalka madaxweyne erdogan ee mar kale uu ku celiyo oo ah in butin bisha agosto uu booqan doono magaalada ankara warbixin ku saabsan arrimaha diyaaradaha dagaalka f yo oee maraykanka ayaan eegi doonaa laakiin madaxweyne valadimir putin tan iyo laba kun wuxuu gacanta ku haystaa bud uu doonayo inuu ku burburiyo qorshaha hareereynta ah ee dalalka reer galbeedka ay ku hayaan dalka ruushka kusoo dhawaada warbixin ku saabsan gorfaynta gunta hoose oo aan kaga hadli doonno butin hareeraynta lagu hayay iyo isaga go'aankii uu qaatay maraykanka iyo xulufadiisa gaashaanbuurta naato waxay in muddo ay ku dadaalayeen inay caalamka intiisa kale ay ka go'doomiyaan dalweynaha ruushka laakiin madaxweyne faladimir butin ayaa faas weyn u soo qaatay sidii uu waddo weyn uga dhex furi lahaa derbigaas ay doonayaan in reer galbeedka ay ku hareereeyaan si loo go-doomiyo waxaana ruushka uu ku sii siqayaa dhankaas iyo biyaha diiran si uu u dhisto derbi ama xayndhaab aad u weyn ujeeddadan waxay tahay inuu fashiliyo qorshaha maraykanka iyo xulafadiisa ay ku doonayaan inay isaga ku go-doomiyaan sidoo kale madaxweyne putin waxa uu doonayaa inuu kala dhexgalo uu kala gooyo bariga iyo galbeedka qaaradda yurub mashruucan uu soo bandhigay madaxweyne valadimir putin falanqeeyaasha qaar waxay ugu magacdareen waddada xiriirta ee ruushka halka kuwo kalena ay ugu magacdareen derbigii barlin ee aasiya haddaba warbixintan waxaan ku lafaguri doonnaa qorshaha layaab kale ee madaxweyne valadimir putin uuu diyaariyey inuu kaga hortago go-doominta ay la damaacsan yihiin maraykanka iyo xulufadiisa ee nala soco ilaa dhammaadka bartamihii bishii mey ee sanadkan magaalada tehraan ee caasimadda dalka iiraan waxaa ku kulmay xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dowladda iiraan cali shamkhani iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka indiya ajiib duufaal labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo horey shamkani uu kala hadlay dhiggiisa dalka ruushka arinta qadiyadda ay ka wada hadleen labada mas-uul waxaa horay kulan uga yeeshay madaxweynayaasha iiraan iyo ruushka butin waxa uu doonaya in qorshahan uu wato uu si degdega u fuliyo waxaana uu iraaniyiinta u wakiishay sidii ay hindiya looga dhaadhicin lahaa qorshaha uu wato qorshahan uu sidaasoo idil isugu mashquuliye butin waxauu yahay sidii u samayn lahaa waddo cusub oo dheer waxaana waddada loogu magacdaray waddada waqooyi waxay ka koobnaan doontaa wadda tareen iyo wadda dhanka badda ah oo waddadaani waqooyi ku xiri doonta dhanka koonfureed taas oo ka bilaaban doonta magaalada santi batresburg ee dalka ruushka waxaanay sii mari doontaa inta badan dhulweynaha dalka ruushka sidoo kale waxay sii mari doontaa waddadan dalka iiraan ilaa ay ka gaarto magaalada mumbai oo dalka indiya ah waddadaanina waa waddada tareenka sidoo kale madaxweyne valadimir putin waxa uu doonayaa inuu sameeyo waddo kale oo dhanka bariga ah waxaany ka bilaaban doontaa isla magaalada santi batrisburg oo ku taala waqooyi galbeed dalka ruushka waxay sii mari doontaa magaalada astrakhan oo isla ruushka ku taalla dhacdana badda khaswiin kadibna waxay shixnada usii gudbin doontaa dhanka badda iyadoo halkaasay kasii qaadayaan doomo kuwaas oo shixnadaha geyn doona dekeda bandar anzali ee dalkaasi iiraan mar kale shixnadaha waxaa qaadaya gawaari oo geyn doona sida la sheegay dekada shaabhar waxay ku taallaa gudaha dalkaasi iiraan waxaanay dhacdaa badweynta indiya kadibna waxaa looga sii qaadin doonaa doomo loo qorsheeyay inay geeyaan dekedda mumbai oo dalka indiya ah qorshaha waxaa kaloo ku jira samaynta wadda kale oo loogu magacdaray waddada bari taasoo ka bilaaban doonta gudaha dalka ruushka siina mari doonto wadamada iiraan kazakhistan uzbekistan ilaa turkmanistan laga gaaro waxaa kaloo jirta waddo saddexaad oo loogu magacdaray waddada galbeedka waana waddo dhanka barriga ah waxaanay isku xiri doontaa magaalada santi batresburg ilaa dalka iiraan balse waxay sii mari doontaa dhulka azerbaijaan waddadan ayaana marka ay soo gaarta dalka iiraan waxay u baahan doontaa samaynta katareen taasoo dherarkeedu uu dhan yahay boqol iyo lixdan kilomitir haddaba isugeynta waddooyinkani dhulka iyo badda ka kooban ayaa ah mashruuc muddo dheer hadba heer soo marayay oo uu ku taamayay madaxweynaha ruushka valadimir putin gaar ahaanna wuxuu soo bilowday sanadkii laba kun laakiin ilaa io wakhtigaasi xiriirka ruushka iyo reer galbeedka wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan waddooyinkii i qadadka isku xiha moskow iyo dalalka reer galbeedka ayaa ahaa kuwo isku furan sababahaasi waxay dib u dhigtay fulinta mashruucan intii lagu guda jiray sagaashameeyadii ruushka wuxuu ahaa mid ku mashquulsan xalinta dhibaatooyinka dhexdiisa ka jiray maadaama xilligaas uu burburgu ku socday midoogii sofiyeed dowladihii xubnaha ka ahaana mid mid ayay ugula laabanayay madax banaanidooda waxaana xilligaasi hogaaminayay ruushka madaxweyne lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu liitay ee soo mara xukunka moskow waa boris yeldisin laakiin markii uu yimid madaxweyne valadimir putin wuxuu isla markiiba uu bilaabay ka shaqaynta sidii uu mar kale ruushka ugu soo celin lahaa awooddii lagu yaqaanay waxaanau mooska uu ka bilaabay inuu mar kale sawiro qariidada caalamka yacnii inuu ruushka mar kale uu ka dhigo sidii u ahaa waagii sofiyeedka sidoo kale intauu xukunka ruushka waayo madaxweyne valadimir putin oo lagu qiyaaso rubuc qarni ama shan iyo labaatan sano wuxuu ku guulaystay dib-udhisida awoodda militaryiya dhaqaalaha dalkaas haba ku kallifto taase waxyaabo badan sida kuduulistiisii jeghniya jorjiya yukrain iyo suuriya hadda oo ay isku soo xumaadeen dalalkii reer galbeedka qarkan ay u saaran yihin inuu ka dhex qarxo dagaalka saddexaad ee dunida butin wuxuu ku dhaqaaqay fulinta mashruuciisii qabyada ahaa kaasoo muhiimadiisu ay tahay samaynta qadkala gooya bariga iyo galbeedka dhinaca bare haddii aan ka bilowno waxaa ku badan xulufada iyo saaxiibbada ruushka oo ugu weyn yahay dalweynaha shiinaha sidoo kale waddooyinka uu ka samaynaya dhinaca galbeed waxaa ku badan saaxiibbada ruushka waxaana ka mid ah iiraan kazakhistan turkmanistan usbekistan dajikistan bakistan iyo indiya dowladahan aan soo xusnay dhanka galbeed waxay isugu jiraan kuwo xiriir xooggan io isxulifaysi dhaba uu kala dhexeeya moscow iyo kuwo meeldhaxaad iska ah sidoo kale dalalkan ruushka wuxuu ka heli doonaa suuqyo cusub si uu ugu kaba dhaqaalihiisa ku cuuryaamay xayiraaddii reer galbeedka taasi oo ka dhalatay duulaankii uu ku qaaday dalka yukrain waxaa kaloo la dhihi karayaa wax uu heli doonaa dalal uu maalgashi uu ku samaysto tan ugu muhiimsanee butin mashruucan uu ka heli doono waxay tahay inuu helo wadda dhinaca badda ah oo ay isticmaalayaan maraakiibtiisa iyo gujisyadiisa dagaalka gaar ahaanna badweynta indiya waxyaabaha kale uu mashruucan uu ka faa'iidi doono ruushka waxaa ka mid ah inuu helo waddo sahlan oo kusoo xiri doonta afrika halkaas oo hadda ah goob cusub ay ku loolamayaan moscow washington iyo beijing mashruuca butin ee soo bilowday sanadkii laba kun waxaa sidoo kale qayb kaa wadada galbeed taasoo isku xiri doonta ruushka turkiga ilaa yurubtabari waaan alkadihi karna butin ma uusan dayacin dhinaeutaasidaan ognaay xiriirka ruushka iyo turkiga waa mid sii oogeysanaya sanadihii lasoo dhaafay sidoo kalea msow waxay xulafo ku leedahay qaar kamida dowladaha dhaca bariga qaarada yurub taasi oo ka dhigan in moscow ay awooday u leedahay in ay sugto ammaanka waddadan iyo inay ka dhisato gidaar xayndhaab u noqon doona isballaarinta maraykanka iyo xulafadiisa haddaba mashruuca waddooyinka ee madaxweyne valadimir putin waxa uu ka leeyahay ahdaaf waaweyn oo isugu jira ganacsi siyaasad iyo kahortagidda isballaarinta gaashaanbuurta naato oo doonaysa inay isku soo ballaariyaan xuduudihiisa maxay kula tahay adiga qaybtoosa aragtidaada ku reeb oad mahadsan tahay aa hagaag warbixintaas <muchas> aynu halkaa kaga gudubno markaan aynu eegno wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda maraykanka ayaa waxay shaacisay in maraykanka uu dib u celin doono diyaarado dagaal oo ah nooca f x iyo toban kuwaasoo la sheegay toddobaadka soo socda dhammaadkiisa in la geyn doono dalalka kaliijka inkastoo si rasmi aana loo sheegin haddana waxaa lagu warramayaa diyaaradahan inay caawin doonaan diyaaradaha dagaal ee etn loo yaqaano oo maraykanka uu leeyahay diyaaradaha f xo ban ayaa maraykanka hore waxuu kaga soo saaray kaliijka isaga oo ku kabaya dagaalkiisa ka dhankashiinaha ee badweynta baasifiga haddaa saraakiil katirsan wasaarada gaashaandhigga ee maraykanka ayaa sheegaya sababta diyaaradaha kaliijka loogu soo celinaya inay tahay dagaal ka dhana dowlada iiraan maadaama dowlada iiraan marar badan la sheegay inay ka hortagtay maraakiib dagaal oo maraykanka ay leeyihiin iyadoo sidoo kale lagu eedeeyay inay afduubatay maraakiib shidaal ama sheexno saliida siday <muchilata> waxay kula tahay qaybtooosa aragtidaada ku reeb waad maadsan tahay falanqayntii guud ahaan ee qaybta waan naga intaa mid la mid intaan ku kulmi doona nabadgelyo